qof walbo ibni aadan oo adduunyadan joogo waxaa laga yaabaa inay wax ka dhumaan. Waxyaabo badan waaye, laakiin waxyaabaha markii laysku soo arooriyey saddexda mid ka mid ah waaye. Ugu horeyso waa xoolaha waaye. Dad badana xoolo lumiyo ama ay ka dhumaan, qofkaas xanuunuu dareemaa, laakiin waa kabsan kartaa. Xoolaha adigaa shalay shaqaysatay, ilaahaa ku siiyey, sababa u ahayd inaa heshid, ilaahayga shalay ku siiyey, maantana wuu ku siin karaa. Sidaa darteed, xoolaha markay kaa dhumaan ama aawaysid, ha buuqin oo ha walwalin, ee waxaa ka shaqaysaa saa mar kale u heli laheyd shalay haddaa heshay. Maanta waa heli kartaa shalay adoo khibro laheyn oo experience laheyn. Laga yaabaa inaa xoolo badan samayso, way kaa lumeen soo maahan, experience-igii waa leedahay, wixiina waa leedahay, ka shaqaysaa ku heli laheyd. Qofkii xoolaha ka dhumay wax badan kama dhumin, leen waa waxaad kiisan kartid waaye haddaad dadaashid. Tan labaad, qofka waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkii waayo. Qofka caafimaadka ka dhumay dabcan wuxuu waayey oo xanuuna ku dhacay, wuxuu gadan kara ma ahan, wuxuu keeni kara ma ahan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa isku dadaashid, dhakhtartag, isdaawey intaa ka awoodid, adkaar isku aqri, ducayso ilaahay caafi dheh, laakiin weli wax badan kaama maqno. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu 7 xibnood ku siiyey, hal uu kaa qaato ama 6 uu kaa qaato, weli waxaa haysataa. Haddaaba dhaqaaqaysid, weli waxaa haysataa. Dadaa qabriga hoostooda ku jiro, dadaa niibsan karin, dadaa xanuunsan, dadaa dhibaato haysa, dhibaato kastoo kugu dhacdo, kan kaa hooseeya fiiri, saa u dareentid inaa wax badan aadan qabin. Qofka xanuunsaday ama caafimaadka waayey wax waa waysi, laakiin wax badan maadan waynin ee ilaahay tala saar, ilaahay wuu ku siinaa. Tan saddexaad, qofka waxaa laga yaabaa inuu akhlaaqdiisa waayey, akhlaaqdiisa inuu dhumiyey. Yaa Allah, taasna ma soo noqoto. Xoolo waa la helaa, caafimaadna waa la helaa, laakiin akhlaaqda hadday dhacdo waa say u dhacday waaye. Sidaa darteed waxaa ilaashataa akhlaaqdaada. Hadalkaaga ilaali, tasarufaadkaaga ilaali, waxaad ku hadlaysid fiiri, qofkaa la hadlaysid qiimey. Saasaa loo baahan yahay. Haddii mar akhlaaqda kaa dhacdo ay kaa lunto, waa kaa dhammaatay. Hadda ka hor waxaa dhacday, wiil yaroo dhallinyaro baaskiilooto ayaa maamo ku dhuftay, wuu kasii dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay kadib, maamada way fiirisay, wuu intuu cudur daaran lahaa wuu ku qoslay. Saayna u fiirisay, waxay tiri sugsug waxaa kaa dhacay. Yarkii wuu soo noqday, aa wixii iga dhacay uu yiri. Markaasay tiri, akhlaaqdaadaa kaa dhacday, mana helay sida orod soco. Yaa Allah, cunugan akhlaaq darradiisa fiiri. Maamadii uu baaskiilka ku dhuftay, meeshii uu cudur daaran lahaa, wuxuu bilaabay inuu ku qoslo ku jeestay, laakiin iyadana cashirii bartay. Waxaa kaa dhacay, wuu soo noqday, aa wixii iga dhacay, akhlaaqdaa kaa dhacday tiri, mana helay sida orod iska soco. Ilaali akhlaaqda, khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, ku dadaal akhlaaqdaada inay wanaagsanaato. Xoolo waa helaysaa, caafimaadna waa helaysaa, laakiin akhlaaqdaadii kaaga dhacdo waa kuu dhammaatay. Akhlaaqdaada ku dadaal. Ugu qofka akhlaaqda wanaagsani, nebiga ayuu jannada diris kula noqonaa. Jannada Allah nagu kulmiyo, nebigana diris Allah naga dhigay. Aamiin. Jazakumullahu khayr, barakallahu fiikum. Ka faa'iidaysa walaalaha kalena usii gudbi. Ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.